سومالي لان ايا عيدا مدي اوغو بادنا كو دابول ايسا غوبول كاسول غايبا كاميدا تاسي او اي واعد كو مرتاي ان اي قودون جلين دون تو عيدا مدى اسباهاي سيغا اهي هالكاني كسو في لادان ايا كرداشاي تلابوين اي قادين حلوفادا باريغا سول تاسي او اي كو كتاهاي وسير كاترسان دولادة فدرالك اهو هالكاسي لغو اركي اي مالميه اوغو دنبيسي taliska ciidanka qalabka sidee ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ballan qaaday in magaalada Laascaano dhinacna laga soo gali karin toddobaadada soo socda laga bilaabo natiijooyinka ka dhashay isortaaga 18 May ayaana waxay keeneen talaabooyin ficil ah oo Soomaaliland iminka miiska u yaala warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool ciidanka qalabka sidee ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay isu diyaarinayaan xalinta iyo soo gabagabeynta xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool taasi oo loo adeegsanayo xeelado ciidan oo kala duwan oo warbixinteenan aynaan ku soo bandhigi karin sida oo kalena warbaahinta xogaal dabagal iyo baaris dheeraad ah oo ay sameysay talaabooyinka u qorsheysan jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka cudur daarteen inay nala wadaagaan qaybo kamid ah hase yeeshee inta loo geeyay ciidankii ugu badnaa ayay jamhuuriyadda Soomaaliland ku sii daabulaysaa gobolka Sool iyadoo ay u qorsheysan tahay in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool go'doon la geliyo oo dhinacna aanay waxba ka soo gali karin talaabada tan ayaa waxa keenay wasiirka tiknoolajiyada ee dawladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkani ku sugnaa deegaankaasina ka soo jeeda isurtaaga 18 May oo ay si weyn isugu dayeen ayaa wax ay laba bilood soo ururinayeen ciidamada isbaahaysiga ah ee maamul goboleedka Puntland iyo kuwa ka amar qaata garaadada bariga Sool ayaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku soo gabagabeeyay saacado kooban iyada oo dabaaldegii jamhuuriyadda Soomaaliland 27 guradeeda lagu xuseeyay uu si weyn uga qabsomay magaalooyinka waaweyn degmooyinka iyo guud ahaan dalka iyo dibadiisa hoonta magaalada Laascaano ayaa waxa hor yaalla caqabado tiro badan oo ay adag tahay sida ay uga gudbaan sida oo kalena cadaadiskii ugu ballaarnaa ayay saari doonaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo ka duulaya soo gabagabeynta xiisadda tan dabada dheeraatay iyo tuulaalihii oo meesha laga saarayo waqtigan xaadirka madaxweynaha Soomaaliland ayaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu amar ku siiyay inay soo afmeeraan xiisadda magaalada Laascaano iyaga oo ka tagaya wax kasta oo tuulaale ah maadaama oo ay xaaladu iminka meel xun marayso talaabooyinka la filayo inay jamhuuriyadda Soomaaliland qaadi doontona waxa koow ka ah go'doominta magaalada Laascaano oo iminkaba wadooyin badani aanay u furnayn hase yeeshee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qorsheynaya halka wado ee u furanaa inay soo afjaraan awood ciidan oo ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaga maqnaadaan magaalada Laascaano ama iska hortaaga ayaan waqtigan xaadirka ah iyo horetoona u jirin hase yeeshee Soomaaliland ayaa madhadhaaminaysay wadahadal iyo in miiska la isugu yimaado oo la isku laabxaado taasi oo waqtigan xaadirka ah aan muuqan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aan ku gaaray in soo gabagabeeyo xiisadda magaalada Laascaano ka taagnayd 3 bilood ee ugu dambeeyay taasi oo ay nabadgelyo ku naaloon doonaan dadka deegaankaasi marka laga saaro halkan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo si isir ahaan halkaasii ku yimid waxaana la filayaa talaabooyinkii ugu adkaa inuu caqaadi doono ciidanka qalabka sida iyadoo khibrad iyo loo adeegsanayo xeelado kala duwan oo lagu xasilinayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aad